sheekada yaabka leh ee afduubka nataasha kambosh balse intaynan u gelin ka hor walaal daawada ha hilmaamin inaad muuqaalka leyg saarto waxba kaa dhibi mayso innagana micno ayay inoo samaynaysaa haddana aanu galna sheekadeenna nataasha oo ah gabar tuban jirax ayaa soo toostay subaxdii bishii maars labada ahayd kunsagalbqosagaasaniyosideedii waxay sidii caadiga aheyd bacuntay ama ay qaadatay quraacdeeda waxa ayna dhabarka saaratay bowrsadeedii iskuulka waxayna intaa kadib sagootisay ama sidoo kale mac salaamaysay hooyadeed waxayna u baxday dhanka iskuulkeeda laakiin gabadhaa yar ee toban jirka ah iskuulkiina ma gaarin gurigana uma soo laaban waa la afduubtay miskiintaa yar waxaana afduubtay nin lagu magacaabo wolfgang bicolobi waa nin korintiista hore ah oo shirkadda la yidhaahdo simins ka shaqayn jiray bikolobi waxa uu ka dhigay nataasha gabarh u afduuban sidoo kalena ku afduuban kuna xabisanoo ku jirta qaybta hoose ee uu ka sameeyey gurigiisa dabcan gurigiisa caadiga ah ee dhisan ayuu qaybta hoose ama andergrownka ama dhulka hoose waxa uu markaasi ka sameeyey qayb guri oo kale ah oo shan mitiroo isku wareega ah yacnii qayb hoose oo aan la dareemi karin ayuu halkaa ka sameeyey qaybtaa hoose isaga ayaa dhisaengareeyey sidoo kalena u diyaariyey dantan iyo arrintan foosha xune ah inuu dadka ku soo afduubto ama qofka markaa uu doonaayo inuu halkaa ku qariyo waxa uuna ku yidhi adigu maanta kadib ma tihid nataasha kambosh adigu waxaa tahay qofaan anigu iska leeyahay haddaba meeshaa uu sameeyey ama uu dhiseengareeyey ee gurigiisa hoostiisa ah waxa ay gaaraysay ama la ekayd shan mitiroo isku wareega wax daaqadaa ma leh albaab macdan ka samaysan oo codka gudaha ka yeeraya aan laga maqlayn bannaanka ayuu u sameeyey lixdii bilood ee ugu horraysay ee ay gabadhani afduubnayd uma uusan ogolaan inay bannaanka u baxdo wuxuuna u adeegsan jiray asluubka loo yaqaano cabsigelinta iyo jeclaysiinta yacni taa waxay ka dhigan tahay haddii nataasha ay noqoto gabadh warkiisa yeelaysa oo aan ka soo horjeesanayn oo warkiisa addeecaysa la dhaqanka iyo habka uula dhaqmayo ayuu wanaajinayaa haddii ay noqoto qof khallafsan madax adag amarkiisa diidda wuu xumaynayaa oo si qaab daran buu ula dhaqmayaa wuxuu ku qanciyey ama muudsiiyey gabadhan inuu la xiriiray ehelkeeda ama hooyadeed iyo aabbaheed sidoo kalena aanay u muujin waxaba yaraatee danayna wuxuu yidhi waxaan la xiriiray waalidkaagii waxayna dhehen waxba nagama gelin haddaad haysana hayso dad afduubay afduuba adaa dil a dil shaqo kuma lihin nataasha haddaba waxa ay ku nooleed argagax cadaab cabsi iyo walwal muddo gaaraysa siddeed sano oo xidhiira intii la baaraayay arinta gabadhani waxa uu sheegay wiil yar oo labiyo toban jirah inuu arkay nin nataasha ku sii jiidaya gudaha gaari basa oo midabka caddaankaa leh yacni bascad ayuu ku sii jiidaya buu yidhi haddaba markhaati furka ayaa arintaa uu ku dhawaaqay wiilkaa yar waxa ay markaa ku qasabtay booliska inay baaritaan waasica oo aad u ballaaran sameeyaan iyagoo toddoba boqol oo isla gaarigii la sheegay ah baaray yacnii toddoba boqol oo gawaarida nuucii la sheegay ee baskii caddaa ee uu sheegay cunuga yarin gabadha lagu sii jiidayey ayaa baaritaan lagu sameeyey laakiin wax faa'idaa ma laha halkay wax ka raadinayaanba kama jiraan maalintii bishii agoosto adexakahayd ninkii afduubaha ahaa nataasha ayuu ka soo saaray meeshii si ay u nadiifisa gaarigiisa haddaba intii uu ku mashquulsanaa teleefoon u soo dhacay xoogaa yar ayuu ka fogaaday meeshii ay gabadhu wax ku nadiifinaysay sababtuna waxay ahayd qalabkii ay wax ku nadiifinaysay ee korontada ahaa oo cod buuqa samaynayay ayuu ka fogaaday si ay isku maqlaan isaga iyo qofka uu teleefoonka kula hadlayo haddaba markuu xoogaa meeshii ka fogaaday taa waxay noqotay fursad qaaliya oo ay heshay nataasha siddeed sannadood oo cadaab iyo argagaxa kadib way degdegtay oo way carartay waxaayna markaasi aadday gurigii ugu dhowaa iyadoo albaabka u garaacday waxaana ka furtay islaam da'ah oo toddobaatameeyada kor u dhaaftay waxayna u sheegtay inay tahay nataasha kamboojtii la waayey ee la afduubtay sidoo kalena reerkeedu ay muddo dheer iyo boolis kuba raadinayeen haddaba waxaa lagu aqoonsaday maadaama sideed sano gabadhani maqnayd wejigeediina isbadelay waxaa lagu aqoonsaday baasboorkeedii iyo markaasi dhaawac hore oo qadiima oo ku yaalay ndhaawac horeoogaaray adaba sibee halka waxaan ka dareemana dhaawacyada qaara ku gaaraya inay faaiid ku yeelanayaan yni waxwalba kugu dhacaya micnay leeyihiinmarbay micno yeelanayaan oo qadarta ilaaha subaana watacaala kugu dhacaysa maahan wax maalayacnia ama wax isaga kaa dhacaya ma ah sheekadawaan sii wadi doonaa waxaan kusoo xasuustay sheekadaas qiso kale oo koobanoo yaro ah hadda kahor waxaa jiray nin boqor ah oo wasiir la taliya lahaa yaain boqorka wuxuu lahaa nin wasiira oo la taliya oo gacantiisa midig ah hadaba sida xaaladu sidaa u ahayd oqortooyadii nidaamki maamulklntwsi usocon jirtay maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in boqorka hilib loo keenay kadibna midi loo keenay uu ku gogoosto haddaba wuxuu sameeyey hilibkii isagoo goosanayabay hilibkii dhaaftay mididii afka badnayd waxayna ka jartay farta fartii markay ka jartooo dhiiggii ka daatabuu qayliyey markaabuu wasiirkiisii saaxiibkiisa ahaa oo ag fadhiya ku yidhi lacalahu hayr khayr inay taa laga yaaba qorwaabaanaqaba war ma anigoo dhiiggayga daadanaayo oo midi ijartabaad leedahay waa khayr xaguu khayr ku yaallaabuu leeyahay anigayaaba dhaawacanu dhiiggiga dureeraay intuu xanaaqa buu yidhi qabta waxaan xabsiga dhiga warkadaabuu kulahaa maya ma jirto xabsiga ha la dhigo haddaba markii muddo la joogay ninkii wasiirka saaxiibkiisana uu xabsi ku jiro baaboqorkii waxa uu damacay ilboqorad waxay lahaan jireen yacni dabci iyo waxyaabo yacnii hobbi u ah oo ay jecel yihiin ninkan wuxuu jeclaa marka ugaarsiga haddaba ugaarsi ayuu aaday isagoo ugaarsanayo duurka ku jira ayaa waxaa dhacday inay kala dhumeen isaga iyo raggii la socday waardiyaashiisa aha kadib markii uu bursaday mid kamida xayawaanada u ugaarsanayay

ku caabudayaan hadaba boqorkii ayaa noqday qofkii markaan howsha lagu qaban lahaa isagi ayamkusoodhaaadabmark la gaaray maalintii la gowrci lahaa ayaa waa markaasla baaray ikiswala arkay fataoo ka awahhennikn ma rabno ma gowri karno digiisa ma baahiababtoo ah waa qof maceeb lhqof leh أنا جوا حرمنا قف أن كركي سحادي رح تكج النظيفة أو وحول با يعني عاف ما ذقبة سادرت ذو حكوبة بعدي ماشي أي مديدو كشرتي هذا بو كسر أو رجيسي ورد يعني وردياش أو ها أي سهلان وأي صور نقدان بورتويدو سو كسر لابتي مركا وحصوا حسوس تهذا الكي وزير كأها لعله خير خير إن يتعلق يا بوحنكو قدعيه wuxuu yidhi marka war ninkaasu nin la yaab loho ahaaye aawo ninkii waxaalyii xabsigu weli ku jiraa war ka soo daayaru ii keena ninkaas waaba abaalmarinayaay markii la keenay ninkii wasiirka ahaa loo keenay buu ku yidri ninyahow saasaa igu dhacday qisadii uga sheekeeyey saasaana ku soo badbaaday markaas lacalahu khayr marka saaxibayaal waxaan idinka hilmaamay markii xabsiga loo sii waday wasiirku isna wuxuu yidhi lacalahu khayr

adigu haddaad badbaaddo fartaadii ku badbaado anigu maxaan ku badbaadaya ana ligu kaa badeli lahaa sdaa darteed inaad xabsiga ii dirto oo aniga aanan kula jirin markaad ugaarsiga aadaysaabakhayr ah sababtoo daan kula jiri lahaa aniga ligu kaabadeli lahaa itlqabtaa la saari lahaa meesha madax laga goy lahaa oo cawaantaasi marka ay iigu dhowaan lahaayeen hayaadiinta ay caabudayaan adaba saaxiibayaal marataa waxaan ku keenay yani waxa kugu dhacay gabadhaadda dhaawaca ku dhacaa lagu aqoonsaday yani dhaawac horoo gaaray baadhawacaas meesa uga yaalay hala fiiriyo wala wayaba iyadoo intaa ay jirta heekadan ausoo laabanay hadana waxaa layii waa macquul inay dhawacan isla yeelan karaan qof kale baldno baraya ila gabahii ata hdadaba gabahani wa caafimadqataaadbudth hadaba waalidiinteeda ayaymarkaas dib ula midowday waxayna soo saartay mar dambe buug ay ka qortay qisadeeda layaabka leh ee walwalka iyo walbahaarka iyo argagaxa leh ee sideed sano oo xiriir ay dhulka hoostiisa ku jirtay markaanuu imaano ninkii afduubaha ahaana waxa uu go'aansaday inuu isdilo isagoo isku tuuray wadda ee tareennadu maraan yacnii tareen meesha maray ayuu isku hortuuray bartii ayuu markaasi ku burburay oo laftiisii iyo hilibkiisiiba ay markaasi isku dhex shiidmeen ltareenku dulmaray maxaad filaysaa yacni inay kaa haraan ma jirto haddaba saaxiibayaal qisadani waxay ahayd mid kamid a qisooyinka hafduubka ugu yaabka badan ee dunida soo maray ilaahay subxaanah watacaalaa hanaga ilaaliyo wixii shara ilaahay subxaanahu watacaalaa hanoo xafido dadkeenna intaa ayaan ku soo koobaynaa haddii aad ku cusubtahay janalka ku soo biir sidoo kale ka mid noqod asxaabta ku xiran إيه نلا عطة إن شاء الله مو الكنه كهل من الله إكسارته وإنه مركله في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته